قدومي حسبي معارض كي ودني أنا مرشح محمد حويني حسبي قاسي مدني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أيا هاد مشرفة دو سميي سياسيين تي وحجرت كي كسو تشي دا قبل كمرودي تشيه إيا بريق قبل كسناع هاد مشرفة كنا أيا وحا كهدلي حبنيه كلا دوناي كسو قيب قلي وحانا هاد اللدو دي كمي دها هادو نهاي هربوت كي حسبي ودني رقية دمر با قدومي هادي هاد بارغوم هاد لغينا isku xidka oo isku soo xiray xisbigii fi maanta soo galay waxaanu diyaar u nahay inaannu si Allah sidii aw aragtaan inaannu xisbiga wax ku tarayno oo hawlgalo dhamaantay insha Allah deewaanannu joognaa marka wixii qorshaa iyo wixii nidaam kale xisbigaade la hoowa idin diyaar sidaa noo hawlgelinaysan anagu diyaar baanu any minute any time anywhere insha Allah mar kale gudoomiye uu ku mahadsan yahay casuumadan qaaliga ee qiimaha badan gruubkii uu dambeeyo maanta ku soo biiray xisbiga afkooda aanu ku hadlayaa waxaan u mahadnaqayaa madashan hadan sharafeedkan hoggaanka xisbigu nagu maamusay waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin soo dhaweynta iyo hadan sharafeedka waxa isna noqon doonta ragii naga soo horreeyay xisbiga kamid aha sidee dadka u dirdirgeliyaan ayay noqon doontaa shaqadu anagu shaqaan u diyaar u nahay inaannu xisbiga kicinaannu diyaar u nahay inuu ku soo guuleysto anagu inaannu ku dadaalaannu diyaar u nahay waddanka taladiisa iyo nidaamkiisa iyo hoggaankiisa waxa wax lagaga bedeli karaa tiim isku xidhan oo isku daacada oo isku calool furan oo isku kalsoon oo wada shaqeeya waxna way qaban karaan wallahi buurtay daloolin karaan waxaan ilaahay ka baryayna idinku ducaynaa anaguna hadaanu dhaqankiina idinku la shaqeynayna oo idinku taageersanay oo idinku barbar joognaa oo shacabiga ku baraarujinayna xalay 12 kii magaalada soo galay habeenimo 7/7 afriyeeyo kaaba waan ka maqnaa inta wax uma laha kaarka qaato miyibaan wareegay waxaan u shaqeynayaa inta uu socnaa wax weeye dadku inay codkooda dhiibtaan oo kaarka qaataan iyo inaan waliba dadka u sheegno halka maanta danta ku jirto waxaan anigu aaminsanahay oo ku kalsoonahay maanta xisbiga wadani inay ka muuqato inuu yahay kii munaasib ku ahaa wadankii inuu hoggaamin karo ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga waxaana uu tilmaamay hadma sharafeed bay ahayd aynu ku soo dhaweynayno siyaasiyiintii magaca weyn lahaa xisbiga ku soo biiray wiigii dhaweyto iyo kuwii maanta ku soo biiray labadaba marka waxaan ku soo dhaweynaynaa aniga magaciina ku hadlaya labadaba xisbigii aan hore ugu soo dhaweynay maantana waa arrimo sharafeed un bay ahayd ajenda kale uu heliyay ma jirin sida halkan laga sheegayna dhammaanteen waxaynu hor yaalla hawlo maalmuu may soo kala horreynay mid aasaasay mid kaleba marka hawsha maanta ma kala lihiin oo inu wada leen marka waynu ku soo wada dhawaanaynaa hareerahaynu qabsanaynaa sida nuu qorshaysanaynana waynu ka wada tashanaynaa haddii ilaahay ka dhigo nishaad farxaan cali star tv hargeysa